waxaad doonaynaa runtii nimankan askartaa waxaan leenahay xaq uma laha inay u diidaan xisbiga wadan inuu ka hadlo meel wada ah, mana yeelayno. Waana ujeedooyinka qalloocan ee la farayo askartu inay samayso. Halka imankaanu taaganahay waa waddo, sabab ay ugu diidaan halkaa xisbigu ka hadlaana ma taallo, mala aqbalayno, mana yeelayno. Waxa weeye waxaan maanta u nimid markii labaad inaanu dacwad ka dhana xukuumadda aan u geyno guddoomiyaha maxkamadda sare. Runtii markii hore si fiican buu ka yeelay, qoraal buu soo saaray sida shuruuca dalkuba ay dhigayaan in lagu shiri karo meel walba uu xisbigu ku shiri karo. Nasiib darro raggii dhala oo dhegela oo dalka maanta madax ka ah oo la waanu haysanaa ayaa maalin walba wixii caqligoogu yidhaahdo iyagoo shuruucdii raacayn soo quraya, ayagaas oo dulmaaya masaakiintii iyo dadkii lahaa hudheelada waaweyn xisbiyadii qaranku u ogolaa inuu wax naaqasho. Waxaa la diidayaa inaanu ka hadalno waxa weeye saldhigga berbera. Xisbiga wadana cid u diidi karta inuu ka hadlo, iyo cidnoo diidi karta, iyo cid aanu ka yeelaynaa midna ma jiro. Meel walba waa ku qabanaynaa, meel walba waa kaga hadlaynaa. Waa dalkayagii, waa waddankayagii, waxaa la bixinayaana waa waxa caalamku sheegay. Waxay u haystaan inay keligood og yihiin, waa waxa caalamkao dhan lagu sheegay. Halkaa waxaa ku qoran waliyulcahadkii oo ka hadlaya saldhiggu wuxuu yahay iyo cidda saaxday iyo wax walba. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda maanta ku amar ku taagalaysa dalka inay si cad u sheegto oo u soo hordhigto golaha wakiilada waxay leedahay. Waxaanu ku soo saxeexnay muxuu ahaa Dubey ee madaxweyne ku-xigeen ku sheegayo, ee wasiirka arrimaha dibadda sheegayo, ee ay ku faarayaan qarankan dadkii lahaa lagama qarin karo ciiddooda cidda la siinayo. Waxaanu codsanaynaa in lasoo hordhigo golayaasha qaranka oo golaha wakiilada la horkeeno oo ama la saxiyo ama la diido. Haddii taa la diido waa kheyra sharci. Xisbiga wadanina marna aqoonsan maayo, marna aqbali mayno, iyo waxaanaan ogeyn aanu aqbalo dalkayga lagu bixinayo.